todobiyo labaatankii May 1988-kii waa dharaartii dib u xoraynta ururka SNM ay ku sameeyeen deegaanada Soomaaliland. Axmed Mire Maxamedna waxa uu ahaa halgamayaashii soo galay magaalada Burco waqtigaasi. Maanta ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burco, waxaana soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo sacabada u tumaya oo leh mujaahid soo dhawow. Waxaana hadalladii mas-uuliyiintii soo dhaweeyey ka mid ahaa: soo dhaweynayno mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kula calaamad gaar ah, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhawow gobolkaagii, raggana waa raggii ku dhashay. Dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii koob intaasoo nin oo halkaa taagan waa min 20 jir ama waa min 30 jir may jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaado. Ilaahay baan ugu mahadcelinaa inaad maanta ugu soo noqotay adigoo caafimaad qaba. Waxaanu kugu bishaaraynaa ujeeddadii iyo qarannimadii iyo horumarkii aad lahayd maanta reer Soomaaliland inay halkii aad ku hamiyeysay marayso. Waxaanu u baahanahay fikirkaaga, waxaanu u baahanahay taladaada, waxaanu u baahanahay caqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu simay. Nin waliba maalin buu lahaa, ninkii lahaa 88-kii May hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow mujaahid. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Mire Maxamed Nuux oo halkaasi uga mahadnaqay dadkii ku soo dhaweynayay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: in maanta halkan laygu soo dhaweeyo oo ah gobolkii Togdheel oo aan hore u oran karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, waxa weeyaan dadkaygii baan u imi, dalkaygii baan imi, waan idinla joogayaa haddii Alla idmo. Waxaliya wixii dee tamar iyo waxaynu isku biiri karana waa ka wada tashan doonaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa laga tashadaa, waan caqliga la isku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badcas, magaalada Burco.